kulan xiiso leh daawadeel kuna soo dhawaada page-kan YouTube ee caasimadda Journal oo xilidan oo kale aan markaasii idin kaga soo gudbino warar iyo warbixino kale gidisane warbixintan idin haynaa waxay ku saabsan tahay Colonel Caare oo Puntland saldhig weyn laga siiyay oo kaga weerartay Somaliland iyo jabhad uu sheegay inuu ka abuurayo lixda gobol ee Somaliland Caare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa dhawaan waxa uu ku dhawaaqay jabhad la dagaalami doonta ciidanka iyo xukuumadda Somaliland oo hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi jabhadan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa saldhig ciidan waxa laga siiyay deegaanka ka tirsan gobolka Karkar ee Puntland gaar ahaan duuleedka magaalada Qardhe ee xarunta gobolkaasi horjeego Caare ayaa markii ugu horeysay waxa uu duuleedka magaalada Qardhe ku soo bandhigay ciidamo horle oo ku soo biiray jabhada iyo gaadiid dagaal awoodisa ciidan ay aad u badan tahay xilli arintaas uu ka hadlayna waxa uu yiri 2018 waxaan daafuray saldhigina laga siiyay dawladda Puntland qasab tan gobolka Karkar qardho caasimadii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shacab weynaha reer Puntland waxaan u mahadcelinayaa dawladda markaan ka waramo ciidamada halkan aan ku tababarno ee saldhigga laga siiyay iyo kaymaatinkii jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka bilaabantay cadaalad darro la yaab leh waxa ka bilaabantay dulmi ummada dawladda loo yahay maaha laba qolo qolo maaha waa ummad aad u badan waxay degtaa lix gobol waxa ku nool ummada fara badan markii aan ka dhex arki waayay cadaalad rasmi ah markii aan ka dhex arki waayay dawlad loo siman yahay markii aan ka dhex arki waayay horumar ballaaran oo ummad u siman tahay waxaan go'aansaday inaan saldhig weydiisto Puntland si aan u suuliyo dulmiga markaan hoos u dhaadhaco waxaan ka mid ahaa dawladda waxaan ahaa kornel sare ciidamada qaranka xataa alaanag waxaan ahay Somaliland waxaan suulinayaa sida rasmiga markaan idin sheego cadaalad darrada iyo dulmiga waan soo taagnahay agoomo ku dhintay dalka xaq u leh xuquuq ku leh waxaan arkay laban agoon oo iska soo horjeeda midna xuquuqda qaadanayo midna aanu qaadan halkaasa kaarka ka tagan cadaalad darrada ka tirsan markaad eegto madaxweynaha jeneraalka ciidanka maxkamadda sare fulinta wuxuuba isku reer waxaan la isku darsaday maxay waxaan la isku darsaday waxaan la isku darsaday wax la isla og yahay waxaan arkaysaa dhiijiyo isku mid ah taliya saldhig lilaa iyo isu duwe cid qula laga sameeyo sidaa markaad u eegto waxaad arkaysaa gobolka Sool dagaalku waa ka dhammaan waay nation baa degan waxaa degan ummado fara badan degaankayga ka mid ah degaankaygu gobolka Sanaag ilaa Sool ayuu xidhiidhiyaa dadka halka tumana waxay ka kooban yihiin Somaliland Sool iyo Sanaag jabhaddu waxay ka bilaabmi doontaa lixda gobolba qof kasta oo xuquuqdiisa xuquuqda iyo aamin darrada iyo nolol darrada iyo biyo la'aanta ka dagaalamaya gobolkiisu ka dagaalami doona haddii allayo ciidamadu gudaha ay ku jiraan hadalkan ka soo yeeray Colonel Caare ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiisadda dagaal u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ay noqotay mid ka sii daraysa Colonel Caarena waxa uu sheegay in jabhaddan ay ka dagaalami doonto lixda gobol ee Somaliland taasi oo walwal iyo cabsi ku ah shacabka iyo madaxda Somaliland maadaama Colonelkan uu wato ciidamo kala gedisan oo ah kuwii Somaliland islamarkaasina doonaya in ay ka dagaalamaan deegaanada Somaliland oo ay sheegeen inaysan ka jirin wax cadaalada intaasi aan daawada ku soo gabagabeynna warbixintii aynu kaga hadlaynay Colonel Caare oo Puntland saldhig weyn laga siiyay kaasi uu kaga weerartagayo Somaliland iyo jabhad uu ka abuurayo lixda gobol ee Somaliland taasi oo walaac xor leh ku ah Somaliland dawadaashku cusub bejkan YouTube-ka caasimadda Journal-na waxaan ku codsanaynaa inaysan hilmaamin sheerka layga subscribe-ka si wararkeenna iyo warbixinadeenna maalinlaha ah ay ula socdaan insha Allah.